maalin wanaagsan daawadayaal halkaan waa fagaare production ku soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka idin haya maanta waxana kamida kulankii maanta baarlamaanka oo lagu kala tagay kadib markii xildhibaanada mucaaradku ay bilaabeen gacan ka hadal buuq ka dhashay fadhiga baarlamaanka iyo warar kale oo arrimahaas ku saabsan ayaan idin haya ciidamada dhalcado la geeyay xarunta baarlamaanka Soomaaliya iyo xaaladda oo jawi kala gashay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo amray in la soo qoro magacyada xildhibaanada mucaaradka ee maanta hor istaagay kulankii lagu ballansanaa kulan gaar ah oo madaxda maamul goboleedyada dalka uga furmay hotel ku yaala garoonka Aadan Cade wararkii ugu dambeeyay ayaan idin kaga haya dawladda Ingiriiska ku baaqday in madaxda Soomaalida ay xal degdeg ah ka gaaraan muranka doorashooyinka Soomaaliya intaasii waa qaar kamida wararka oo idin haya fagaare production imikana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso leh hadaan nagu cusub tahay daawada nagu soo biir hadaan horey noola joogtayna like share iyo subscribe intuba waa dhinacaaga gaarsii saaxiibada kula midka xogaha muhiimka ee halkan soo gelino waxaan ku bilaabayaa wararkeena xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa hor istaagay gudoonka baarlamaanka inuu furo fadhigii shakiga badan maanta dhaliyay ee la sheegay in looga hadlayo arrimaha cudurka COVID-19 xildhibaanada mucaaradka ayaa ku qamaamay goobta kasoo horjeeda gudoonka baarlamaanka ee xeer nidaamiyaashu ku hawlgalaan waxa ayna buuq ku abuureen gudoonka baarlamaanka oo markii uu soo galay taasoo in muddo ah la isku hortaagnaa buuq iyo jahwareer kadib waxaa baaqday oo goobta isaga tagay gudoonka baarlamaanka uu hoggaaminayo gudoomiye maxamed sheekh cabdiraxmaan mursal waxaana halkaasi ku fashilmay kulankii maantay loo ballansanaa gudoomiye maxamed mursal ayaa markuu fadhiga ka baxay ka codsaday howlwadeenada baarlamaanka inay u soo qoraan xildhibaanada hor istaagay kulanka si loo marsiiyo xeer hoosaadka baarlamaanka xildhibaanada mucaaradka ayaa ku eedeeyay gudoonka baarlamaanka inay wadaan qorshe ay muddo kordhin ugu sameynayaan maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha soomaaliya dhinaca kale dagaal gacan ka hadala ayaa ka bilowday xarunta baarlamaanka kadib markii xildhibaano dumara ay aflagaado ka bilaabeen goobta howlwadeenada baarlamaanka ayaa sheegay in kulanka kadib dib laga soo sheegi doono islamarkaana uu dhici doono toddobaadkan gudihiisa sida ay sheegayaan wararka aan ka helnay xarunta baarlamaanka ee Fila Hargeysa ayaa waxaa halkaasi lagu arkay maanta ciidamo dhanacda oo lasoo dhoobay dhismaha xarunta oo ay maanta kulan ku lahaayeen xubnaha golaha shacabka mahad salaad oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda xarunta golaha shacabka waxauna xusay in uu ciidan uu ku tilmaamay maleeshiyaad lasoo dhoobay xarunta Fila Hargeysa isla markaana wata bistoolado sidoo hadalka u dhigay xildhibaanka ayaa nasiib darro ku tilmaamay in ciidamo dharcada loo adeegsado mudanayaasha baarlamaanka iyada oo la doonayo in lagu qalqalgeliyo si loogu fuliyo ajenda aan waafaqsanayn shuruucda iyo dastuurka dalka sida uu hadalka u dhigay waxaa nasiib darra in xarunta baarlamaanka lasoo dhoobo maleeshiyaad bistoolada ku hubaysan oo la doonayo in lagu qalqalgeliyo xildhibaanada lana doonayo in lagu fuliyo ajenda guracan oo baalmarsan shuruucda dastuurka ayuu yiri xildhibaan mahad salaad sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay cabbaareynayaan tallaabadaasi isagoo hoosta ka xariiqay in dalka aan lagu maamuli karin qori caaradiis si kastaba kulanka maanta baarlamaanka ayaa waxaa laga muujinayay tuun ah in muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli xasaasiya oo dalku ku jiro marxalad adag oo kala guura waxaa maanta xerada xalane ka furmay shir gaar ah madaxda maamul goboleedyada ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa ka qayb galaya shanta madaxweyne goboleed ee dalka sida Axmed Madobe, Saciid Dani, Axmed Qorqor, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe waxaana kulankan uu ka bilowday hotel ku yaala garoonka diyaaradaha ee Aadan Cade wararka ayaa sheegay in kulankaasi diirada lagu saarayo ismarwaaga ka taagan furitaanka shirka wadatashiga ee dowladda dhexe ee dowlad goboleedyada kaasoo si weyn uga biyadiideen hoggaamiyaasha labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland sidoo kale wararka ayaa intaasi raacinaya in shirka gaarka ee madaxda maamul goboleedyada ku soo qaadayaan xal u helidda khilaafka weli ka taagan doorashooyinka shirkaana ayaa daba socda kulamo gaargaar oo ay maalmihii u dambeeyay lahaayeen madaxda dowlad goboleedyada si isfaham wadajir ah loogu dhameeyo wararka hadda soo baxay ayaa sheegaya in kulanka ay gadaal uga biireen midowga musharaxiinta mucaaradka si kastaba dhowaan ayaa ahayd markii uu baaqday shir u dhexeeyay beesha caalamka iyo maamul goboleedyada kadib cadaadis ka yimid dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dube oo la hadlay BBC da ayaa jawaab ka bixiyay go'aanka ay Kenya ku xireysay xiriyaha qaxootiga ee Dadaab iyo Kakuma Dube ayaa shaaciyay inaysan Kenya xiri karin labadaas xiro ayna qasab ku soo celin karin qaxootiga Soomaaliyeed oo u tilmaamay inay ku joogaan sharci caalamiya qaxootiga ayaa waxay ku fadhiyaan xeerka caalamiga ee heshiiska qaxootiga ee Geneva sidaas darteed Kenya xaq u ma laha inay si khasaba u ku celiso qaxooti ayuu yiri
رئيس وسي بي بي سي وزير دبي سيدو كلا وحو تلمامي إنه كان يسيا صدين يسو أرمها بدنا arimaha bini'aadamnimada isla markaana ay wada argoosi sidoo hadalka u dhigay arimaha siyaasadda waxay ka dhaxeeyaan labada dal kiis ba maxkamadda yaalo oo wali go'aan laga gaarin arimihii jabhadaha baan hadda xalkoodi helnay marka hadii lagaaga adkaaday siyaasadda maaha inaad ka argoosato dadka qaxootiga ayuu sii raaciyay oo dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in dawladda Kenya ay dan badan ku qabto qaxootiga degan dalkeeda isla markaana ay ku hesho dhaqaale xoog leh hadalkan ayaa ku soo aaday iyadoo Kenya ay shaacisay in 2 toddobaad kadib ay albaabada isugu dhufan doonto xiriirka qaxootiga ee dhadhaab iyo kaakuuma dawladda Ingiriiska ayaa shaacisay inay taageeri doonin ficil kasta oo muddo korrin loogu sameeyo hay'adaha madaxleedkoodu dhamaaday ee Soomaaliya xillay si kordhayaan tuuna arrintaas la xiriirta UK ma taageeri doonto ficil kasta oo hoggaaminaya doorasho hal dhinac ah hanaan doorashooyin oo is dhinac socda iyo muddo korrin lagu sameeyo madaxleedkii hore waxa sidaas bayaan u soo saaray ku yiri wasiirka UK ee Afrika James ayaa hoosta ka xariiqay in baahida degdegga ah loo qabo in hoggaamiyasha Soomaalidu ay isku yimaadaan ayna gaaraan heshiis ku aadan hirgelin hanaan doorasho si waafaqsan hanaankii la isku raacay 17 September iyo tala soo jeedintii gudiga farsamo ee dhabaydhabo ee 16 Febraayo danta shacabka Soomaaliyeed darteed iyo danaheeda guud ee amniga horumarka iyo kobaca Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa hoggaamiyasha Soomaaliya inay ka guuleystaan ismariwaagan ayna yeeshaan wada hadallo wax ku ool ah ayna sida ugu dhaqsiyaha badan u qabtaan doorashooyin lagu kalsoonaan karo ayuu yiri James baaqa UK ee imaanaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyay ay Muqdisho ku sii xoogaysanayeen hadalhayn ku saabsan isku day muddo kordhin oo ay wadaan xildhibaanada qaar sidoo kale waxaa jira shaki weyn oo ka dhashay kulan maanta loogu yeeray xildhibaanada hayeeshay markii dambe foodo ku soo dhamaaday ugu dambeyn caalamka wararka ugu waaweyn hadaan eegno ciidamada dalka Mosambiig ayaa isku dayay inay soo furtaan ku dhawaad 200 oo ruux oo koox hubaysan oo ka tirsan ururka Daacish ay ku haystaan hoteel ku yaala waqooyiga dalkaas saraakiil ciidan ayaa la sheegay in dawladdu ay geysay deegaanka hoteelku uu ku yaalo oo la yiraahdo Palma kana tirsan gobolka Cabo Delgado ee waqooyiga Mosambiig halkaas oo lagu haysto 180 ruux wararku waxay sheegayaan in kooxda hubaysan ee Daacish ka tirsan ay deegaanka weerareen arbacadii la soo dhaafay kadibna ay dad badan magaalada Palma ku dileen dadka cararay deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in inta badan magaalada oo ah magaalo xeebeed dalxiis ay burburiyeen kadibna ay u gudbeen hoteelka magaalada ugu weyn oo ay dad badan ku sugnayeen wali lama shaacin wadamada ay u dhasheen dadka hoteelka lagu dhaxaysto hase ahaatee waxaa la soo sheegayaa loona maleynaya inay ku jiraan dad u dhashay dalka Faransiiska oo deegaanka ka shaqeynayay waa taa daawadayaal gudahan warkeenii maalinimo aad ka daawanaysiin Fagaare Production maanta waa naga inta aad ku maadsantiin daawashada iyo la socodka wararkayaga intaan warkan warka xiga ku kulmi doono waxaan idin kaga tageynaa sidaas iyo nabadgelyo.